gudoomiyaha degmada cadaali ee gobolka maroojo xamudane umar nur xuseen oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka star waxa uu markii ugu horeysay ka warbixiyay xaaladda guud ee degmadaasi cadaali asagoo xukuumadda Soomaaliland uga mahadnaqay mashruuc horumarineed oo ay ka geysatay deegaanada hoos yimaada degmada cadaali ee gobolka maroojo asagoo gudoomiyo arrimaha iska hadlayna waxa uu yiri in gudoomiye bal waxa iga warantay xaaladda guud ee degmada cadaali xilligan ku sugan tahay aan hadaan ka warran xaaladda guud ee degmada cadaali xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad fiican waa xaalad nabadgelyo waa xaalad barwaaqo xalay shalay baan ka soo baxay salaadii casir kadib xalay maqribkii dabadii suban halkan imi intaasan ka sokeeyay aad iyo aad ayay u fiicantahay xaaladdu marka deeqto dhinaca nabadgelyada boqolkiiba boqol alxamdulillah wax dhibaato ma jiraan mid hoose mid sartoon ma jirto waxaa kaloo maanta barwaaqo ayaa daaday abaar badan oo saddex sano soo jiitay bisiyo dheeraad dhulkii waa rooban yahay waxaan ku yiri indhaha ku doogsanaya dhulkii iyo dhirtii iyo doogii iyo biyihii waxaa dhacday xoolihii waa kuwii baxay dadka in yaro xoolaa u hadhay intii yareed waxaan ku yiri neef waliba afar neef leegay oo ay ku qanceen ku samreen alxamdulilah liin reer miyiga baa joogta xilligan xooluhu waa wada riman yihiin ninkii shan neef u dhalay caanaha laga cabayaa joojiyaa gawaarida war caanayaa cabayaa la leeyahay barwaaqaa ka dhacday nabadgelyaa taalla haddii aan dhinaca kale kasii horrimo xaaladda degmada dhinaca horumarkeeda wasaaraddii arrimaha gudaha oo annagu aanu ka soconno iyo gobolka labadaba waanu ka dhisannahay si fiican aniga maamulkii xogeeyihii ku-xigeenadii xisaabiyaadkii darawaliintii inkastoo aanan gaadid haysan haddana istaanbay bay noogu yihiin xafiisadii way noo shaqeeyaan bishan iminka aynu soo dhaafnay bishan iminka bilaabantay kowdeedii cashuurihii baanu bilownay hore umaanaan qaadi jirin wadanka dee abaar baa ka jirtay cashuurahaanu qaadinana waxay badan yihiin beeraha iyadoo aada iyo aad aan ugu bagaadeenno xukuumadda mudane madaxweyne muuse biixiintii iminka xilka haysay oo la kulmay xilli roobaad roobolaba iska noqon karaan odhan karaa waxaanaloo aan aada iyo aada gacanna looga siiyay beerihii wasaaradda beeraha aada u shaqeysay ilaa sideed boqol saacadood baanu bishii hore horaantii bishii afraad aanu helay waxaanu ku beegnay xilli roobaadka waxaa markaa dalka oo dhan loo qeybiyey saacado waxaanu helay ilaa sideed boqol oo saacadood guud ahaan marka laysu geegeeyay si u kala dambeeyeenba waanu u qeybinay dhulkii beeralayda ahaa ee dadkii waqtigii xooluhu ay dhammaadeen iyagana gaar batoodii loo gelayaa laakiin dadkii beeraha lahaa intoodii badnayd boqolkiiba lixdan waxaanu u qodnay min saddex saacadood iyo afar saacadood way beeran yihiin raxmaadkiina wuu helay bishan markay dhammaato iminka socotaa ama ilaa aakhirkeeda waa la goosanaya wixii hadhuur ka baxay cumar nuur xuseen gudoomiyaha degmada cadaali isagoo hadalkiisa sii watay waxa uu digniin culus hawada u mariyey kooxa uu sheegay inay ka ugaarsadaan deegaanada hoos yimaada degmada cadaali kuwaasoo dabargooyin badan ku haya ugaadha noocyadeeda kala duwan ee ku nool deegaanadaasi isagoo gudoomiyuhu intaasi ku daray in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kastoo ay ku arkaan falalkaasi waxaan digniin u dareen horena waynu wada hadlay dadkaas way isgaranayaan waa dad aan iyagu wax soo saarna samaynin beerahoodii iyo reerahoodii wax qabsanaya inay ka tago de magaalaba waxaa dad unba suuqa iska galan waxba qaban ama ciyaala suuq ku noqda ama mdiyaqaatood suuqa dadka mobilada kaga qaada ummaddu de way iska badantay xaggii miyigii waxay kaga dhacday xaggii ugaarsigii xoolaha iyo dhuxusha dhuxushii dadaal wanaagsan baanu ka gaadhnay go-aano fara badan oo kasoo baxay baan horgelinay inaan beerihii seera laga dhigan dhirta la gubin saddexda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda beeraha wasaar afar wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta reer miyiga go-aan waraaqay noo qeybiyeen shir weyn bay ka galeen wasiiradu in seeraha la ilaaliyo oo waxaan ku yiri laga daayo oodoo dhulka la baneeyo inaan degaameyn la samaynin iyo inaan ugaadha la ugaadhsan marka dadkan ugaadhsanaya waxa weeyaan qaar intay reerahoodii iskaga tageen tuulayaasha jooga markay ku gaajoodaan duurkay gaalaan habeenkii toojaj bay qaataan xayawaankii ugaadhii deeradii iyo cawshii iyo sakaaradii iyo biciidkii iyo wixii o dhanbay habeenkii la wareegayaan tooshash waaweyn markay ku soo baxaan ay arkaan iyagoo fadhiya indhaha kaga qabanya ma dhaqaaqi karaan indhaha haddii lagaga qabto xayawaanka duurjoogta toojka ama layrka ma dhaqaaqaan siday ugu hayaan midna uu ku qabanaya midna uu dhaqaaqaya dhab way qabsanayaan dadkaas waxaanu leenahay ka aanu ku qabano mar dambe ugaadha si toosaanu sharciga u geeni weliba intaanu degmada kusoo sharciga hore kusoo marino ayaanu sharciga weyne maxkamadahana horkeenayna distoriga ah waa digniin ha layska ilaaliyo ninka lagu arko ama qofka lagu qabto ama gaadhiga sida ama cidda u adeegaysa ama cidda ururisa intaba waxaanu soo jeedinayna inaan loodhan hadhowna looma sheegina baaq rasmiya oo dowladeed oo aan dhayal ahayn baanu soo jeedinayna cabdisamed cali axmed telefishinka caalamiga star tv hargeysa